waxa maanta hoolka shirarka dawladda hoose ee magaalada Baligubadle si rasmi ah uga furmay kalfadhigii 7aad ee golaha deegaanka degmada Baligubadle waxana kalfadhigaasi furay bara saabka gobolka Hawd Cilay Hussein Aden dhamaan mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baligubadle assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maanta ay taariikhdu tahay 8/8 aan goobjoogu ahay waxa uu furmayaa kala fadhigii 7aad ee golaha deegaanka degmada Baligubadle ee waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaya inaan maanta aan goobjoog u ahaado insha Allah halkaas uu furan yahay shirkuna uu idin furan yahay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Baligubadle Saalax Maxamed Idiris ayaa halkaasii ka akhriyay lix qodob oo uu ka kooban yahay ajendaha kalfadhiga 7aad ee golaha deegaanka degmada Baligubadle maanta bisha 8aad waa 8 waa ay oo ma khayr qasho laba xaraf ay isku keen bayeemi waxaan noo fudhmaayo gudoomi ayaa maayay kalfadhigii 7aad ee golaha deegaanka ee degmada Baligubadle waxaan loo yeelaa hawlo badan qaarkood iyo wixii dhibaato ka soo galmay oo dhamaanayaan laakiin halkan li xasaasan ugu qoran warbixintii wadada iyo sidii qaabkii loo dhameystay loo fulinayo sidii loogu hawlgali lahaa hawsha qal ah ee kala wareejinta dhismaha xafiiska cusub iyo kontaroolka saameynta maamka iyo lambarada gudaha degmada Baligubadle ansixinta miisaaniyadda 2024 warbixinta shaqaalaha intaasoo qodob badan diyaargarinay wixii lagu bixinayay waa halkeedii sidaas iyo kalfadhi cusub wasalaamu calaykum geesta kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine bacda salaan maanta waxaan isugu nimid kalfadhigeenii 7aad iyo xuso wareysigii saddexdii bilood ee hore tagay kalfadhigeena wuxuu ku saabsan yahay lixda qodob xogayuhu inoo soo jeediyey ama inoo akhriyey waxaan doonaynaa si habsamiya oo deganaansho leh inaan uga doodno oo inuu insha Allah bismillaahi kariim wixii suurtagal ah inoo suurtagalana aynu qabanno insha Allah bismillaahi kariim insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu dhameystiri doono wadada Baligubadle iyo Hargeysa xidha haddii tahay buuxin iyo haddii tahay in lakab kale oo akhrkaa wala saaraba insha Allah bismillaahir rahiim in la kala kaashan doona bulshadeena iyo qulbo joog haddii tahay haddii qulbo joog tahay insha Allah bismillaahir rahiim Cabdi Najib Dayib Cismaan warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Baligubadle